رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. يقول المصنف رحمه الله: طويل السفر 48 ميلا هاشمية. وعير الشيخ رحمه الله: سفر كردير وأفرت يسديد ميل وميل كهاشمي قاه وكيلومتر يحوغا هذا سديدة كيلومتر يوحي كبضا بعلمة كنت تحديديا. إمام الله تقول يري هو الذي عليه الناس ومتك هذا الضدك أي قاتين. وحسده وكال عبد الله بن عباس لقوريي من مكة إلى جدة ومن مكة إلى طائف ومن مكة إلى عصفان ما لها هذا كل المركي اللي وضع عبري وحي النقضين نورية الضباطا إلا سديت أنت ورحيس أرنت أن معها تحديد تحديد وحن وجدنا إن أن لهنا 60 كيلومتر وحي كير لحظنا هاهات ما نقول كرو معها وتقريب يعني مسافة مربع هذه 60 كيلومتر هي أجار كذا أي شوكت مسافة ومسافة القصر وميل وحلو قابين كرو إلا ذك ينتين وحوي ومشقة كذا لن كرت مسافة أنت عليك يعني واحد مسافة اللي هو حد ذي سفر كمركو أنت عليك هاي قفك تعب يدب ولا كل مكره لكن هذو سفر أنت كير يا سيدا غالب كه مرد بطنا وينو إيمان دون تاين إن مشقة وح كل سنين أو سفر كأوير القاضن دون علا دون عيت هاي إنه قفك مسافر هاي لكن حكم كمركل الرهاديي هي أسبابها كأني ومشقة سفر كقف كأين لقفوا يوم مركم مدد أنت عليك أما المسافة أنت عليك مركي الله الصعدة سيدا غالب كمشقة آيات ماذا شافعيد وخيسكو خلاف سيه المتحديد به مسوى تقريب لكن إنه تقريب يهي كأي راجح محايا لوحد ذي أو النص أو شرعي على ما هيو رسولك صلى الله عليه وسلم وحاك السقناتي أفر برود أما أفر معرتي قبو سيمرق الصعدة إنه سلاة دقابين شري قال إن كيبا وحالا لها برود بالا لها يعني أفر قال إن والله ما المصعود كيضو كالي قلت وحاني من الإمام النووي هدان هاي هو مرحلة تاني والله ما لنصعود بسير الأثقال وأورت علوس يجاديد كعلوس لقم مريو وحويل وحويان لما مالين سعود للك عن شيقني ولغو مريا جديد كعلوس جديد كعلوس مركا قلن كهورة اي قلن كدنبة لبدا بوحو قوين ايا تقريبا ساعدي لح إلا شن كيلومتر مالها سي سعون ايا مركا لما مال موض انتي لو سعون لها مركا سعودان مرحلة انتا عن شيق المسافة سيديتا إلا دولي سيديتا إلا تضباطا مدبا وحبو كين ايا جديد كعلوس حي عدين أنت هاي مركان إذا هنجاديد كعول سعد كيسة إني سن تحديد هاي حي لما هو إني إسكون مال وذكينية والبحر بض كالبر بض وحي لم يتهي برجع مسافة إن برجع حديدني أو أنري وحويان أفرتن ميل ويسديد أفرتن يسديد ميل أما سديد كيلومتر يوحي ودو سيدا أو كلا بض أنا وحال الربع أفرتن يسديد ميل أنت هذا سعنا يسين أيضاً قصري بيو باهنتاي ولا قابين أيها فلو قطع ديو قويو الأميال انتي أنشيقني في ساعة هل ساعة هدو قويو قصر وقابين أيها وحن مركي ورسول شيقني حكمة كنتي إن قفك صلاة أو قابيو ريبك يا عريس كهيا إن لقف الضينيه ولأجل المشقة حيا لي لأن المشقة تجلب التيسير بابك أنا أصل وحواء بابك سفر كقاعدة أنا أصل وحواء المشقة تجلب التيسير
wixii culays keenaya shareecada islaamku waa inoo fududaysaa. Haddii aan idhaahno marka diyaaradaha lagu safro, hadda mashaqadii la sheegayo meesha ma imanayso. Axkaamta sharciga ah, alcibratu bilghaalibi lilnaadir, mar walba cibrada waxaa sheega muctabarka waa sida qaalibka ah, laakiin waqaac naadir ahoo dhacday waxba lagama soo qaado. 80 kilomitir qofka marka safraya, ummadda qaalib waxaa weligeed ba ahaan jirtay inuu ka dhaco mashaqo iyo culays iyo rafaad inuu ka dhaco. Laakiin maalmaha qaarkood dadka qaybo ka mid a hadday diyaarad yaroo ku gaadhaan wax muctabara maaha. Diyaaradda hadda ay raaceen waa naadir, waay naadir ina laa xukma lahu. Waxaa laga yaabaa dadka 100 xataa hal qof inaysan diyaarad ku safrin, oo baabuur baa isaguna yimid oo soo dhoweeyey ahayn, asaguna waa naadir booyey. Maxaa yeelay dadka oo dhan baabuur ma raacaan, dadka kulligood baabuur ma raacaan. Asalna waxaa in la lugeeyo oo dadku gaadiidkoodi iyo waxooda ay ku socdaan. Wixii marka gadaal ka yimaada ma uu bedelayo. Laakiin cilladii aynu wadanay oo qasriga ma inaga jabaysaa mise mutarid bay ahaanaysaa? May, cilladeeni waa mutarid. Maxaa yeelay cilladda wax gaabinaysa oo darteed loo gaabinayo waa safar ee ma aha mashaqo. Mashaqadu waa xikmadda iyo fawaa'idka dartood loo keenay. Laakiin cilladda uu ku xidhan yahay waa safar. Idan mar haddaad safar gashay, safada intaa leegna aada socotay, salaadii waa la gaabinayaa. Walxukmu yaduuru maa cillatii wujuudan wa cadaman. Haddii laakiin safar la waayo ka waran, safar haddii la waayo waa isbedelaya wax walba. Maxaa yeelay cilladii baa la waayey oo safarka ahayd. Xikmaddan marka cillada saacidaysaa waana sida qaalibka way la socotaa, laakiin marmar inay ka hadho wax dhiba male. Haddaad marka laxda ku tagto iyo haddaad ku tagto ka badan isku mid waaye. Waxaa la mid a haddaad buur dheer oo dalcad ah baa fuushay oo ka degtay waddo kale, halkaanoo dalaqana waa soo martay, waa isku mid iyadana, waa inoo iman doontaa. Socodkaaga la fiirinaya haddaad adigu ulajeedo gaara samayn. Wuxuu yihi sheekhu raximahullah, falow qadaca, hadduu gooyo marka alamyaala fiihi, maylalkii hadda aan soo sheegno 48 ahaa, fiihi fii safari fii saacatin, saacad ayuu ku gooyey, lisurcati sayri bilhawaa, hawada ayuu si xooga u orday oo diyaarad iyo wax lamid uu ku galay, qasara waa gaabinayaa qofkaasi, liannaha masaafatun saalixatun lilqasri, waa masaafo qasriga u suubato oo ku filan oo 80 iyo dhowrkii iyo intaan rabnay ah. Falaa yu'athiru qadcuha fii zamanin yasiir, waa naadir, marka kaasi wax ictibaara male haddaad faraskaaga qaadatay ama diyaaraddaada qaadatay. Wayushtaradu, waxaa shardiyaa, qastu mawdicin mucayan, qofku meel la yaqaano waa inuu u socdo. Marka aan leenahay safarka waa gaabinaysaa, awalan marka hore, falaa qasra gaabin ma ahaanin, lilhaa'imi qof iska wareersan, wa in taala taradduduhu socodkiisu haba batee. Marka aan leenahay waa la gaabinayaa, masaafada aynu u soconno waa inay tahay meel la yaqaano oo muxadad ah. Taase waxaan ku ogaan karnaa inay masaafadii ah loogu talagalay oo 80 iyo dhowrka dhan tahay ama 80-ka ahayd iyo inay ka yar tahayba. Laakiin meel aad u socotidba maba taqaanidba, qof wareersan baa tahay. 12-ka maanta waa iska wareegaysaa, meel aad u socotid iyo jiha midna lama yaqaan. Wax qasri oo dushaada saaran ma jiraan. Maxaa yeelay maba la garan karo meesha aad u socotid iyo masaafada aad u jeeday iyo hawshaada midna lama garanayo. Walaa, wuxuu yidhi, daaliba gariimin, walaa daaliba gariim waaabiqiin, qof raadinaya, qof uu deyn ku lahaa iyo addoon ka goostayna iyaguna loogama baahna qofkaas. Yarjicu mataa wajadahu, markuu helana wuu soo noqonayaa. Xoolahaagii baa kaa dhumay, geelii iyo xoolihii baa kaa dhumay, xoolo raadis baa tahay. Marka inaad geeli ka soo helayso maaragtay kilomitir iyo ka badan inaad ka heliyo 3 maalmood 4 inay kuu qaadanayso midna ma taqaanin. Laakiin go'aankaagu waxaa weeye ilaad xoolihii heshid, ha soo noqonin ama aad sawirtid. Salaadda ma gaabinaysid, maxaa yeelay meel aad u socotidba ma la yaqaan. Safarkaagu intuu leeg yahay lama yaqaan. Waxaynanu isku ogeyn safar inuu yahay waxaa gelaysid oo lagu tilmaami kara safar. Hadda qof xoolihiisa raadiyana waa musaafir lama yidhaahdo. Hebel waxaa la yidhahdaa waa baadi goobe, lama yidhaahdo waa musaafir lama yidhaahdo. Saa darteed qofkan
xoolo raadiska ama qof oo dayn kala maqan buu meelaha ka raadinayay, waxaas isagana gaabin mahayo. walaa yaclamu mawdicahu wa in taala safaruhu, walaa man qofna ma gaabinayo, laa yaclamu aan ogeyn, mawdicahu meeshiisa aan la ogeyn. waxaan qof aabiq ah iyo qof oo qariim ah, kuwa labadaa midna ma uu gaabinayo, oo yarjicu mataa wajadahu walaa yaclamu mawdicahu, meesha ay joogaanna uusan war u haynin iyaga u celi. walaa yaclamu mawdicahu, labadaa midna meelay joogaan ma yaqaan, maadaama marka aan nidhi meesha aad joogtid maba taqaanid, qofkan uu jooga aad raadinaysid ama neefkan xoolaha ah ama qofkii aad raadinaysid oo deynta kaala maqnaa, labadoodaba waxaad samaynaysaa salaadaada iska dhammaystir, lama yaqaana inta aad soconaysa. walow wuxuu yidhi kaana liqasdihi, meesha uu u socdo dariiqaani laba wada hadday ku jiraan, dawiilun dariiq dheer iyo waqasiirun mid gaaban, fasalaka wuxuu qaaday addawiila kii dheeraa, liqaradin dan uu leeyahay, ka suhuulatin aw amnin, isaga amni badan ama waaba ka fududyaho wadda sahlan weeye, qasara salaada uu gaabinayaa. wa ilaa wuxuu yidhi hadduusan saa u aadin oo wax qarada uusan lahayn ama maaragtay dariiqan uusan dan ka lahayn, falaa fil adhari, ma gaabinayo, maxaa yeelay dheereynta uu dheereynayo markaan aqraad naftiisa oo howlo gaar ayuu dheereeyay, safar ma aha. laba wadda ayaa la rabaa in la maro. wadda waxay sii maraysaa buuro iska dheeraaday oo adag oo maaragtay haddana waddadu ay ku warwareegayso oo maanta dhan inta ishaadu ku dhacdo baadan dhaafayn. waddana waa dhul iska furan oo bannaha oo halow ah. waddadan marka haddii la fiiriyo meeshu waxba maba dhannaba, oo haddii waddadan hadda laga fuulo buurta ah waa laba kiilomitir, saddex kiilomitir, afar kiilomitir bay noqonaysaa. laakiin haddii la dhaho waddadan halowda oo aan laga soo wareego waxay qaadanaysaa 80 kiilomitir bay qaadanaysaa. oo adigoo hadda aadaya maaragtay caluulo mi ah halka xeebta tan inoo xigta qandala, qandala waxaa inoo jirtaa wax aad u yar bay inoo jirtaa haddii laga aado xagga maaragtay xeebta haddii laga aado, laakiin haddii berriga laga maro naftaa kaa baxaysa, muddo badan baad soo soconaysaa. waddadan marka dheer dhinaca dheer waxaa kugu qasbay dan, dantaasi ama waa ka fududdahay oo safarkeedaa fudud oo baabuur baad helaysaa aad ku martid halkan, laakiin ma haysatid baabuur lagu maro, ama ma ahe amnigeedaaba fududo halkan, amnigeedaa xun, laakiin dhinacaas waa sahlan tahay. mar haddaa waddadaa sabab jirta darteed aad u martay waa gaabinaysaa salaadaadi, maxaa yeelay masaafadii loo baahnaa waa goysay, mashaqadiina waaba dhacday. laakiin ka warna adu haddaad dalxiis isaga socotay iyo howlo kale, salaada inaad gaabisid bay dantaadu ahayd. hadda salaada in la gaabiyo danaha kuma jirin, waxa la isugu fududeynayay. marka haddaabaad salaad gaabin rabtid, qofka oo la imanaya shay inuu ka tago sharciga aan loo ogolayn, naqiidkiisaa lagula dhaqmaa, man istacjala shay'a qabla awaanihi cuuqiba bixirmaanihi, waa ka joojinaynaa kan, maxaa yeelay qasarkii oon waqtigiisii la gaadhin wuxuu rabaa qasri inuu keensado, salaad qasri ah waa laga joojinayaa, albaabkaa laga xidhayaa midkaa. walow kaana wuxuu yidhi lamaqsidihi, meeshii uu u socday dariiqaani laba wadda hadday yihiin maqsadkiisii, dawiilun mid dheer iyo waqasiirun mid gaaban, fasalaka dawiil, dariiqii dheeraa buu qaaday, liqaradin dan uu lahaa, dantaasi ka suhuulatin waddadaaba sahlanba, aw amnin, maya tani amni bay leedahay waddada dheer, qasara waa gaabinayaa, wa ilaa haddii dantii la waayana, falaa yaqsiru, ma gaabinayo, fil adhari, qowlka qawiga, qowlka ka soo horjeeda wuxuu leeyahay mar walba waa gaabinayaa, maxaa yeelay mar hadduu socdo oo socod ku jiro socodkiisa ayaa loo ictibaarinayaa. imaamu maawardi ayaa qowlkaa saxiix yeelay, laakiin qowlka nawwi uu saxiix yeelay ka ayaa xoog badan. ولو تبع العبد أو الزوجة أو الجندي مالك أمره في السفر لا يعرف مقصده فلا قصر. دتك قيبنا وقيب الله تلي قيبنا وقيب تلسا وعن الكان كجلينا دتك ميل الله سعد بأور وهينين هذا دتك إسكر راعان
هذه وحو يري شيخ رحمه الله لو تبع العبد أدونك هذو راع سيده والزوجة زوجها هو أنتنا ننكي هذه بالراضي والجندي ننكي أعيدا كهانا مدحوينه سيأي الراعي مالك أمري انت أصدر أنقفك مسؤولك كهابي في السفر كل راعين لا يعرف من أقرانا يعني كل قد كل واحد منهم مقصده ماشا وصعده متكود نما بقرانا يبا إن لو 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 صعده يميل فوق من دم يقانان فلا قصر عليهم لما كان لقمال الصلاة لقابيو محايا لميل لو صعده بالله أقبع صابتوا محايا ولفقد الشرط الذي هو تحقق السفر الطويل شروطي وحنكر لنا سفر كنا سفر دير يهي السفر كدو سن قابنين أو دير أو سن دارين أو قابين يهي صلاة وحن لما قابين أيو ما دام ومرك الشرط السفر طويل هال لواي تقول هذا عن سفر كوذا ما بيقانا نور طويل يهي إنك علي صادرت قصر اللقم علي هدين لكن لو شيء كور رما هدين لو شيء يضا لبم علي وسفر كنا دير يهي هل كان آذي إنه أي حكت هيان سيد هذا اللو بدن يهي بأسكرت مهان انت كلو حلقة وهذا حكت إلا سيو وهو أنت هذا مرك الراعي سواء إنه حكت سيا مرك هذه حكت أي هيان لب ما لأ يلا فلو نووا هذين نيستان مسافة القصر قصر مسافة القصر هذين نيستو قصر الجندي جندي وغني وقصرنا يا صلاة وقابنا يا دونهما لوضع ضميا لأنه ليس تحت يد الأمير وقهره كذا علله الرافعي وهو ظاهر بالمتضوع حقا التعليل كان وتعليل حقا لغا حق بدن يهي بحايا لنك جندي لنك أو مسؤول كا أو الله سعضاء أود إيا سلطة إيا أوامرت أو مجهول كا أو سين أيو وكب بدن يهن أوامرت مجهول كا هو أنت الله سيهاد إذن كما بالله شيئا بوا هو الله سير على ليه ما بالله شيئا يمين الله سعضاء لكن عكسي ويا هدا هؤلاء سيره وماها ورجع هديه وهو أنت سلا سفريه ميل هبل إنه سعنا ورهايا مرك علا ضوام حيدنت اللي قاله هاي دنت اللي قاله قف كان وحكم هي اللي كرام سمي هي اللي كرام هدان يعني حكم هي اللي كران وقابين أيام هدان يعني حكم هي اللي كران ما قابين أيام شيخ مرك وحقول إسي نك أو عيدا كا إن الحق تشرين أو أن قهر رجل عين أو حقوا واقع سواق وحياة تضوع يخير كل جوش غين تشري هدا أسكري جو حوي يمشار بقاطعه أمر بما ولا بسوي مرك قول كان وقول كان وحنك قويسان تعليل كهذا تاجن ينص أمر اللهين فلو نووا هذين يستان مسافة القصر قصر الجندي جندي وقابين يدونهما لبض وضباء لأنه ليس تحت يد الأمير وقهره تعليل كسوم جدان أمير كجعنتي سكوم تشرو يقهر كي أودكم عليه مرك تعليل كا وحلقول للسي مر هذو تعليل كبير حكم كنا وبرية، وحال مرك حكم كقص علينا إن هديد ذات كهسي أي حكم هلا نوحلاش يجنا وجابنا يا، ويجو أي ماشاء الله صعد يصفق الله صعد الله عدى يوم، هدي كلانا ما جابنا يا، ومن قصد سفرا طويلا فصار ثم نوى رجوعا انقطع سفره، شرط وحيلوها سفر طويل إن الجليل، سفر طويل أي نيستي. مركو حوغا او بحاي او دقاقيبا سفر كي انو كسو نوقدو ايو غو انسداي وا جوجيي نيادي مار هدي استاغتي او سفر كاغي او استاغاي دي مار هدو سفر كي دمااد قسرينا وا دمانيا ومن قصد سفرا طويلا او فسار سعودي ثم نوى و نيودي رجوعا انقطع و غو ايا و خوي سفر كي سي فلا يترخص بشيئا وحرقصا ما هيسو فإن سار وحو إلى هدي وصعدي وسفر جديد سفر عصب ويكن باللابي ولا يترخص العاصي بسفره كالآبق وناشزة نكي آن لي سفر كيسي وإستاتيي هدو هدنا مر لبعد قوان وقاتو سفر كلاين وقالو سفر كي هروار أماضي مسافة سينا والغش وقدبي سفر كان دنبا أو باللابي وميش ومان تتاقن يهي يميش وصعدو انتبه أو راح يسمى صافاء هل كاسن قبل لابينا سفر كان عصب مركب حلاقة سوق هذا يمد هذا عصب ولا باللابيو وحلاقة كي ولا لمالي فإن سار وحوي له هديه الصعدة أو سفر كيس كان نقضه أو مر لبعدين وديبوا سفر دمعه فإن سار هدو الصعدة فسفر جديد سفر كان عصب أو باللابيو وسفر عصب أو مسافة عصب له أو حكم جار أيو قادنا لبعدين مرحلة لجربه
walaa yatarakhasu alcaasi, ninka caasiga ah ruqsooyinka sharciga oo dhan ma qaadanayo, bisafarihi bisababi safarihi, isagoo safarka cilladan deliishanaya, ka aabiqin waaba addoon goostay, iyo wanaashisatin haween ninkeedii ka baxsatay oo iyaduna maaragtay amar diida samaysay. Maxaan saa u leenahay? Lianna alqasra rukhsatun shuricat icaanatan lilmusaafir, qasriga waxaa ruqso weeye, ilaahay baana inoo jideeyey, waxaana loo jideeyey in lagu kaalmeeyo qofkan musaafirka ah oo qasadka iyo danta uu leeyahay lagu kaalmeeyo. Walcaasi laa yucaan, qofka caasiga ana dee lama kaalmeeyo, maxaa yeelay alla wuxuu yidhi watacaawanuu cala albirri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, in marka qof dembi ku jira oo macsiye ku jira aan kaalmayno mamnuuc waaye. Marka maadaama qofkani macsiye iyo dembi ku jiro, dembiga iyo macsiyadaa lagu kaalmayn maayo, ruqsa la sii siin maaye, isna barbaala leeyahay. A'imada qayb ka mida waxay dhaheen arrintan laba xukun oo kala duwan weeye. Ninkani waxa weeye shuruuddiisii iyo arkaantiisii waa laga helay, cisyaankuna waa wax isaga iyo ilaahay ka dhexeeya. Laakiin waxaa fiican inaynu haysano qowlka ah inaan waxba lagu kaalmayno laga fogeeyo, si la isaga ilaaliyo macaasida aysan u noqonin dhiirigelin. Ma aha keliya salaadda ee wax allaale wixii rukhsaa oo dhan looma ogola. Falow nashaa wuxuu yidhi haddii uu bilaabo mubaaxan, safar mubaaxuu markii hore bilaabay, uma jacalahu wuxuu ka dhigay macsiyatan, macsiya ayuu u bedelay, falaa tarakhusa fi lasaxi. Mas'aladu waxay ku dhisan tahay hal alcibratu fi libtidaa aw fi lma'aal, yacni maxaa muctabarka ah, macsiyada ma markii koowaad oo bilaabayo safarkii iyo guntamaya, mise waxa weeye ma'aalka ayaa la rabaa, ama jamiici maaragtay waxaa la rabaa waqti inuusan macsiye soo dhexgelin? Labada qowlba waa jiraan. Sheekhu wuxuu yidhi raximahullah, falow nashaa mubaaxan, safar mubaaxa ayuu ku baxay markiisii hore, uma jacalahu macsiya, dhexda isagoo sii maraya ayuu wuxuu isu bedelay tuugnimo iyo burcad badannimo, ayuu isu bedelay iyo burcad berri. Falaa tarakhusa fi lasaxi, looma ruqsaynayo qowlka saxiixa. Waxay lamid tahay kama low anshaa asafara bihadihi niya, yacni markaan waxaan nidhi alcibratu fi libtidaa, ma inaan dhihin waxaan ujeedaa alcibratu fi lmacsiya, cibradu waa inuu macsiya uun galay qofkan, kaanamaa adoo markii hore bilaabay ayay lamid tahay. Qowlka labaad wuxuu leeyahay yurakhasu lahu, waa loo ruqsaynayaa muraacaatan lilibtidaa, maadaa annagoo fiirinayna ibtidaagii, mar haddii ibtidaagii si hore uu saxaxnaa, wixii ibtidaaga ka dambeeya waa tabac lilawal, waa taabicu laa xukma lahu, shayga taabica xukunkiisu waa xukunka hore uun. Walow nashaa haddii uu bilaabo safarkiisa caasiyan, isagoo caasi ah hadduu bilaabo, uma taaba uu toobad keeno, famunshiu asafari min xiini tawbati, xilligaa toobada ayaa safarkiisa looga bilaabaya. Marka hore waxaan isku haynay safarkii macsiyada dhexdu ka soo galay, saa darteed waxaanin dhexda iyo horeyda meel kastoo ka soo galaba, mar haddii macsiya soo gashay albaabka waa xidhaynaa, waa mafsado weey, mafsadadaana waxa weeye albaabkeeda waa la xidhaa. Laakiin haddii markii horeba isagoo caasi ah safarkii bilaabay, safarkaa cisyaanka lagu bilaabay, rukhaskoo dhan mamnuuc baan ka dhignay, wax guntamaya ma jiraan, wax ruqsoo ninkaa uu leeyahay ma jiraan. Isagoo wad safarkii ku dhex jira ayuu toobad keenay, toobaduna waxa weeye albaabkeedu waa furayo, wax celin karaa ma leh. Mar haddii marka xukunkii aan wax ugu diidanayn oo caasi ahaa uu ka guuray meesha, oo ahayd arrukhasu cindana laa tunaadu bilmacaasi, ruqsada macsiye lug kuma yeelato, ninkaana hadda kuma jiro macsiyeba, ruqsadii ma la siinayaa? Ha, waa la siinayaa, laakiin waa min jadiid, haddeeraa loo bilaabayaa. Meesha hadda uu ku toobad keenay iyo meesha uu u socdo, masaafadii haddii laga helo ruqsada waa la siinayaa, masaafadii hadday ka yaraatana ruqsa ma leh. Walow nashaahu wuxuu yidhi caasiyan uma taab famunshiu asafari, safarka hadda waa loo ogolaanayaa, min xiini tawbati, xilliga uu toobad keenay ayaa looga bilaabayaa, oo masaafatu lqasr inuu dhan yahay iyo in kale labada ayaa laga fiirinayaa. Walow iqtadaa,
haddii uu ku dayda bimutamimiin waa ka soo gudubnay barnaamijkii. arrintan marka macsiyada ah shafiicid waxay u deliishadaan inaan la siinaynin aayaddii aan sheegnay oo ahayd watacaawanuu cala albirri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. min huna ayaa imaamu shaafici wuxuu taqciidiyey qaacida la yidhaahdo alruqsatu cindana laa tunaadu bilmacaasi, yacni shay kasta oo macsiya ah shaaficiyada agtooda wax ruqsa ah ma leh. cindana marka waxay u leeyihiin waa mas'ala khilaafiya, oo madaahibtu waa ku khilaafsan yihiin. waxay qabaan xanafiyadu in qofka caasiga ah ruqsada la siinayo. qof muqiima iyo qof oo mutamim oo salaadiisi dhammaystiraya ma isku xidhanayaan. haddaan ka soo baxnay masaafadii, qofkii waa musaafir, salaadiina waa gaabinayaan. dad salaadii dhammaystiraya ayay isu yimaadeen, seebay u wada tacaamulayaan. walow iqtadaa haddii uu ku dayda bimutamin, bimutimin qof oo dhammaystiraya laxdatan ilbiriqsi, lazimahu waxaa waajib ku ah alitmaam, salaadii inuu dhammaystiro ayaa waajib ku ah, maxaa yeelay arrintaasi waa sunnihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. waxaa abi muusa uu ka warinayaa binu salama ninka la yidhaahdo, saaltu ibnu cabaasin kayfa yusallii, seebuu u tukanayaa idaa kuntu bimakka, kayfa usallii idaa kuntu bimakka, maka markaan ku sugnahay seebaan u tukanayaa, in lam usalli maca alimaam, haddaana imaamka salaada la gaabinin. faqaala ragcatayni, laba ragcadood baa tukanaysaa, sunnata abilqaasim, waa sunnihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. maxaa yeele rasuulka waan soo marnay maka markuu joogay inuu laba ragcadood uu tukanayay. laakiin haddii imaamkii magaalada maka aad la tukanaysa oo la dhammaystirayo, maxaad samaynaysaa? imaamka isaga la dhammaystiraysaa. walow wuxuu yidhi racafa, haddii uu qofkii gororo alimaamu imaamkii almusaafiru ee musaafirka ahaa, wastakhlafa maaragtay uu ka dhigto khaliifa ama maaragtay uu u dhiibo imaamnimadkii mutimman qof dhammaystiraya, atamma waa dhammaystirayaan almuqtaduuna kuwa ku xidhnaa, liannahum muqtaduuna bimutimmin, nin dhammaystiraya ayay ku xidheen. imaamkii hadduu yahay imaam oo magaaladii jooga oo adoo musaafir ah ku xidhato, waxaan idhi salaadda waa la dhammaystiraysaa. haddaa keligaa gurigaaga ugu tukatid ama qoladiina musaafiriinta aa wada tukateenna waa gaabinaysaa. nin musaafir ayaa salaadda idinka saarayay, idinkuna musaafir baa wada ahaydeen. ninkii musaafirkaa cillad baa ku timid, salaaddii wuu ka baxay. nin raggii musaafiriinta aan ahayna nin kale ah oo muqiim ah oo la tukanayay wuu hore keenay. ninka muqiimka ah waa la tukanayaa, salaadda markay dhammaystaa isaguu iska dhammaystiri lahaa. qoladii dambe oo maamuumiinta ahayd maxay samaynayaan? ma qasrigii horey dhammaystirayaan oy niyaysteen, mise xaqiiqada hadda timid ayay dhammaystirayaan? maya xaqiiqada hadda timid baa la dhammaystirayaa, oo ah in salaadii imaamka lagu day, maxaa yeele innamaa jucila alimaamu liyutama bih, saas darteed imaamka waa waajib in la raaca, isagaa la raaca, imaamkuna salaadda waa dhammaystirayaa. waxaan kaloo hore u sheegnay ida ijtamaca asafaru waalxadaru, maxaan idhi waliba alxadar daa'iman, mar haddii safar iyo xadar isku yimaadaan xadarkaa xoog badan. marka imaamkana waa la raacayaa, safar iyo xadarna meesha waa isku dagaaleen, waxaan xoogga siinaynaa, taageeraynaa qolada xaadirka ayaan taageeraynaa, maxaa yeelay asagaa asal ah, kan kale daari buu ahaa. walow lazima wuxuu yidhi alitimaam wakada, wuxuu yidhi waxaa la mida low caada alimaam, imaamkii haddii uu soo noqdo oo waqtadaa bihii isaga uu ku daydo, yalzamuhu waxaa waajib ku ah alitmaamu liannahu iqtadaa bimutimin fii juz'in min salaatihi. haddii imaamkii xataa uu soo noqdo waxaa waajiba mar walba in la dhammaystiro, maxaa yeelay safar iyo meesha waxaa isugu yimid baan idhi, iyo waxaa isugu yimid iyo xaadir oo maaragtay joogid ah, joogiddaana xoog badan. qayb ka mid a marka salaadaada haddaabaad qof mar ku xidhato dhammaystiraya waa dhammaystiraysaa. walow lazima alitmaamu mutaqadiman fasadat salaatuhu aw salaatu imaamihi, wuxuu yihi sheekhu raximahullah, walow lazima haddii ay ku waajibto alitmaamu inuu dhammaystiro muqtadi, wuxuu yidhi muqtadiyan isagoo ku dayanaya, fasadad waa fasahadaysaa, salaaduhu salaadiisii, aw salaatu imaamihi, aw baana wuxuu cadaaday imaamuhu imaamkiisii, muxditan atamma waa dhammaystiraya.
لأنها صلاة تعين عليه إتمامها فلم يجز له قصرها. حديب أذو حون كبدشيد صلاة دي صلاة دي اسكو قنين لما يستيرو أي واحد حون كبدشو حدا عينا قابسي صلاة دي اسوى بوريسة حيا للصلاة الربي دهور أفر لتكون ربي هذا صدح كليكت أما لبا كليكت واش بدش الصلاة دي وحبي المركب ولو لزم هذه كواجبتي الإتمام إنه لما يستيرا كواجبتي مقتديا يسوى قف لما يستيرا يكون ديانا إياه فسدت صلاته صلاة ديسي أي فساد ديسا أو صلاة إمامه إمام كيسا صلاة ديسي أو بانا ففسدت دمي صلاته صلاة ديسي أي فساد دي أو صلاة إمامه إمام كصلاة ديسي فساد دي ساقا انتو قرم مري أي صلاة ديسي فساد دي أو صلاة دي قابي أما إمام كيبا صلاة ديسي فساد دي أو سكلا فساد دي أو بانا إمامه محدثا أما إمام كي بابا حدث مدقب النغضي أتم إنتا شعرا وعدما يستريا لأنها صلاة تعين عليه إتمامها ما دام إمام كي هوري وأهانين صلاة لما يستريا حكم كان لغو وضق علي وحواجب كل جين إنا صلاة وضق لما يسترنا ولو اقتدى هدي أكود أيضا بمن قف أكود أيضا ذن أملي مسافرا إنه مسافر يهي فبان وحا عاداتي مقيما إنه مقيم يهي أو بمن قف بقود ذي جهل أو جاهل كي يسافره سفر كيسة أتم أنت على نوع لما يستنيا حي للسفر كان هذا قصر جوا مشكوك أصل كنا وحى صلاة إن لما يستروا صادرت صلاة وعلى لما يستنيا اقتدى بمن ظنه مسافرا وشك بكتير تسوم جدي فبان مقيما أصل كوحى إن مقيم يهي هذا كان أول بملك سعتي أتم أو بمن جهل سفره ورب كما هيبا مقيم إنو يهي إنك لي أتم إيادانا محايا لأسل كوحوها إنتبا صلاة إن لما يستيرو ولو علمه هدي أغادة مسافرا قف إنو مسافر يهي أغادة وشك لكن وحو شكيي في نيتي نيدي سأيو شكيي قصر وقابن إياه لأن الظاهر من حال المسافر القصر وي وليس للنية شعار يعرف به مسألنا وحكمتها مسائلك أصل كي يظاهر كي يسكون يمادين أصل كوحها مسألة إلا لما يسترى صلاة لكن قف كان وقف مسافر هو سيدا ظاهر كي ينوم مقطع وغالب كي قف كي مسافر كي صلاة سوو قابية مارك الظاهر كي هدي أوليه سبب ليقان أساق أيا كحوك بضان أصل كي كحوك بضان ظاهر كي المانطة سبب أوليه اللو تشيدو تي قف كان قف مسافر ويهي وصلاة سينو قابين أي مارك إذا عدينا وعلامات موجينيسا قف في مركب مسافر كهابة صلاة دي إنو قابنا يا ظاهر كاسد قادتي وأنو كحرتي مسافرنا وكون نغضي صلاة هذا وقابنا إيسا ولو شك هدي شكي فيها أي في الصلاة فقال أولي هذا إن قصر هدي قابي قصرت وإلا هدي سنقابن أتممت وأن ما يستري قصر وقابنا في الأصحي قولك الصحيحة صلاة ولي أرجح نوام محي لأن الظاهر من حال المسافر القصر ظاهر كيف نقوله يسنا ظاهر هو محي قفك مسافر كأوحى ظاهرة إنه سلادي سقابين أيه ظاهر كأوحى وقتش إنه سيدا غالب كأه مرك الغالب ما أنت ينزل منزلة اليقين قارهان هدي ولبه هو تصبب ليقانه وبكسي حق بذن يهيبه ويشترط وحي الوحى لشرطية للقصر قفك وحقابين أيه نية القصر إنه قصري أي أن يذا ولي ما دايا على شرطيا لأن الأصل الإتمام ولجنب أصل كم بشو تشرني أصل قوام حي أصل وحويان الإتمام ما دام أخرت مرك أصل كأها الإتمام إن تكجورتيد وأوجورتيد رخصة طارئة وإن وشراء نية وإن شرتاء ورخصة قارك عطينيس سلعة مرك هذا إسكحلة الله عن قصري إيوه لما يصير منا عن حلانين لسلعة إسكسونا إسكا كان غنيسا لكن وانا صلاه قابين اس وين النيه التي ما دا رسولكم وحول انما الاعمال بالنيات وانما لكل امرئ ما نوى ويشترط للقصر وحول نيته في الاحرام مركه نيسن اي احرام كحلن ايو انو نيستن قابين ايا وحول لغا ربا او شرطها والتحرز عن منافيها
waxaa kaloo laga rabaa inuu iska ilaaliyo wax kasta oo diidi lahaa dawaaman bian laa yaqطacaha walaa yataradada fiiha, waana inuu iska ilaaliyo wax kasta oo diidaya salaadaani inay daa'im noqotana waa inuu iska ilaaliyaa. Oo taraddudka qalbigaaga waa inaad ka ilaalisaa, maadaama oo niyo lagaa rabo. Niyada waxaan hore u sheegnay inay jaasim tahay oo aan la ogolayn si ficil mutaradid ah. Marka niyo jaasima oo inaad qasri xilanayso waa inaad go'aankaa ku gashaa. Ma qasridaa mase waa dhammaystirtaa? Haddaa saa ku gashid waxba kama jiraan warkaas. walow axrama, wuxuu yidhi haddii uu xidho qaasiran xaal uu yahay salaadda isagoo gaabinaya ayuu xidhay. uma taraddada, waa noqday fii annahu yuqsiru aw yutim, halkaasaa taradud ka soo galay. aw annahu nawa alqasra, ama wuxuu niyaystay qasri ayuu niyaystay awalan markii hore. uma amla, aw qaama, wuxuu yidhi imaamuhu imaamkiisii ayaa u istaagay. lithaalithatin, mid saddexaad. fashaka, wuxuu shakiyey hal huwa mutimmun, miyuu dhammaystirayaa. amsaahin, mise waa ilowsan yahay. atamma, intan oo dhan waa dhammaystirayaa. maxaa yeelay asalku wuxuu ahaa alitmaam, niyadii asalka aan uga guuri lahayn oo ahayd inayn qasri la nimaadnana waa tan la ysku haystaba oo balbaladu ay gashay. mar hadday niyadii balbalo gashay, niyadan iyo waxaan balbaladu gasho dhan inaga tuur, maxaa u noqonaynaa asalkeennii ahaa salaadda in la dhammaystiro. hadduuba marka hore marka axrama qaasiran uma taraddad, qasri baad xidhatay laakiin salaadda dhexdeedii baa taradud iyo shaki bilowday. asalku waxaa salaadda in la dhammaystirayo, asalkiisii ku soco salaadaada dhammaystir, taradudka iyo shakigana meesha ka tuur. aw nawa alqasra, ama qasri ayuu niyooday awalan. aw qaama imaamuhu lithaalitha, markii hore isagu wuxuu niyaystay qasri buu niyaystay, kadibna muxuu niyaystay inuu gaabiyo salaad, inuu salaadii dhammaystiro. ama imaamkiibaaba wuxuu u istaagay tii saddexaad oo dhammaystirin salaadii, labaa la rabay. isagiina ma kala garanaya imaamkan misahwi buu ku jiraa mise u kasbo sidaan u yeelo waa imaan dhammaystiraya. waxaasoo dhan waa buray farcii asalkaan u noqonaynaa. fashaka, hal huwa mutimun amsaahin, atamma, intan oo dhan salaadiisa waa dhammaystirayaa. lifawaati jazmin niya, kulli waxaa cillo u ah go'aankii la ysku ogaa oo niyo go'an ahayd baa meesha laga waayay. walow aqaama, haddii uu wuxuu yidhi nagaado alqaasiru qofkii, walow qaama hadduu uu istaagadha alqaasiru qofkii salaadda gaabinayay lithaalithatin, ragcad saddexaad. camdan, ukas ayuu uu istaagay. bilaa muujimin lilitmaam, isaga oo wax maaragtay in la dhammaystirana aan keenin. batalat salaatuhu, salaadiisii waa buraysaa. salaadda qasriga waxaan isku ogeyn waa laba ragcadood. labadii ragcadood markii uu tukaday buu ragcad saddexaad uu kas ugu istaagay oo ku daray. wax muujiba ma jiraan, muujibka waxaan uga jeednaa sahwi ma gelin, dan kale oo uu jiray ma laha, ma uusan go'aansanin salaadda inuu dhammaystiro intuu ku dhex jiray meeshaan. wax muujib ulitmaama lama hayo, salaaddaasi waa salaad baatila waay. haddii aad salaadda subaxa laba ragcadood markaad tukatid u kas ragcad saddexaad ugu darta ka waran, waxba kama jiraan salaaddii subaxa ilaa ragcad zaa'id aad la timid waa baatil waay. rukni zaa'id aad la timid waa baatil, ukasna waa ula timid. sidii oo kale waay, salaaddan laba ahayd rukni zaa'id aa lala yimid waa baatil waay. wain kaana, wuxuu yidhi sahwan, hadduu sahwi yahay. caada wasajada lahu, wuu u sujuudayaa. wasallama, waana salaama naqsanayaa. haddii laakiin uu sahwi u istaagay salaadda subaxa laba ragcadood markaad tukato ragcad saddexaad oo sahwi haddaa istaagtid oo aad xusuusatid, hadda sujuud sahwi baad la imanaysaa. maxaa yeelay rufica an ummati alkhada'u wanisyaan, marfuuculqalam baa tahay intaan hadda waxaanay. fain araada, hadduu doono, wahuwa alxaal, huwa qaa'imun, an yutima, inuu dhammaystiro. caada, waa noqonayaa. uma nahada, kadibna waa soo istaagayaa. mutiman, xaal u yahay mid dhammaystiraya oo niyaysan. lianna nuhuudahu ilaa ragcati thaalitha waajibun, wa nuhuuduhu kaana laaqiyan lisahwihi. sahwi baa ku istaagtay oo ragcad saddexaad baa u istaagtay. inaad noqoto waa kuu dhab bannaan tahay, ilaa qof saaya aad ahayd salaadaadina waqtigeed waa dhammaaday.
waxaa go'aansatay warmaye mar haddaa istaagtay afarta asalka iska dhammaystir, ruqsada iska badaaba. Waa inaad intaad fadhiisatid oo sahwigii ka noqotid, salaadaadii ku noqotid, marka aad niyad inaad dhammaystiraysid salaada aa usoo kacdid oo laba ragcadood oo dambe inaad ku daraysida. Maxaan saa u yeelaynaa? Kicitaankii markii hore aad kacday oo sahwiga ahaa wuxuu ahaa wax laaqaban, wax ka soo qaad lahayn oo gayri muctabara, sharcigu ma uusan ictibaarinin, maxaa yeele khadaa buu ku dhacay iyo nisyaan, ictibaar ma lahayn. Waxaana loo baahan yahay rukniga dambe oo istaagaaga inaad qasad ugu istaagtid. Oo inagii ka soo hadalnay, qofku markuu foorarsanayo, markuu istaagayo, mid walba waa inay niyad iyo qasad waa inay tahay. Marka waa inay qasad cusub la timaadaa iyo niyo cusub oo salaada ku dhammaystiraysid. Wax laaqi ah oo laahi ah waxba ka jirin, waxba lagu dhisi maayo. Fain araada, hadduu doono an yutima caada, wuxuu yidhi waa noqonayaa oo fadhigu ku noqonayaa. Thuma nahada, mar labaad buu soo kacayaa. Mutiman, xaal uu yahay mid oo dhammaystiraya. Maxaa yeelay kicitaankiisii hore oo markii hore uu kacay kaana laaqiyan lisahwi, laaqi buu ahaa. Waishtaradu kownuhu, waxaa qofka la shardiyaa musaafiran, inuu musaafir yahay, fii jamiici salaatihi, salaada dhammaanteed waa inuu safar ku jiro. Falow nawa aliqaama, hadduu inuu nagaada niyaysto fiiha salaada dhexdeeda, aw balaqat safiinatuhu, ama xadoontiibaa waxay soo gaadhay, daara iqaamatii, gurigiisii, atama waa dhammaystirayaa, lizawaali sababi ruqsa. Inta salaada ku jirto dhan waa in safar ku jiro. Haddii laakiin safarku uu dhammaado adoo salaadii ku dhex jira, ama doontii ha soo gaadho, ama si kale ha u dhammaade, salaadaasi waxa weeyaan salaad dhammaystiran weeye. Maxaa yeele hore waxaan usoo sheegnay qaacidada, ida ijtamaca alxadaru wasafaru wuguliba alxadar, meeshana waa kulmeen. Walqasru, wuxuu yidhi afdalu min itmaam, min alitmaam, in salaada la gaabiyaa ayaa waxay ka fadli badan tahay in la dhammaystiro. Cala almashhuuri, qowlka mashhuurka, idaa waqtigii balaqa thalaatha maraaxila, saddex marxaladood haddii uu gaadho. Arrintan waa mas'ala khilaafiya, masaladan khilaafiga ana asal waxa uu ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu weydiiyey cumar ibnu khataab oo yidhi rasuul allow amni baa hadda la helay, maxaan salaada ka gaabinaynaa? Wuxuu yidhi ruqsada ilaahay aqbala, ha la qaata ruqsada ilaahay, faqbaluu ruqsata allah. Marka ruqsada ilaahay ku siiyey inaad qaadato oo ka faa'iidaysatid ayaa fadli badan. Culimmada qayb ka mid waxay leeyihin maya in dhammaystira ayaa fadli badan, maxaa yeelay isaga ayaa fadli badan oo camal badan. Waxaana jirta qaacido odhanaysa shay kasta oo camal badan, maa kaana camaluhu akhar, maa kaana camaluhu akhara kaana akhara fadlan, wax kasta oo camalkiisu fara badan yahay isaga ayaa fadligiisuna badan yahay. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ajruka calaa qadri nasabik, ajarka lagu siinayo waa hadba inta uu leegyahay culayska iyo dhibka kusoo gaadhay. Haddaa marka afar ragcadood tukatid, culays weyn baa kusoo gaadhay. Haddaa laba ragcadood tukatidna, waxaa kusoo gaadhay culays yar. Qoladan marka waxay leeyihin in la dhammaystira ayaa fadli badanoo si aanu acmaasha faraha badan. Qolana waxay leeyihin maya amarka rasuulka la qaadanaya oo ahaa ruqsada ilaahay aqbala oo ka faa'iidaysta. Labadaba midkaad la timaadid wax dhiba male. Wa sawmu, wuxuu yidhi afdalu min alfitri, in la sooma ayaa ka fadli badan in la afuro. ilam, wuxuu yidhi yatadarar bihi, haduusan ku dhibaatoonin. Qaacidadii uu ina siiyey oo ahayd qasriga ruqsadii baan qaadanay, halkaana wuxuu rabaa soonka inaynaan ruqsada qaadanine aan dhammaystirno. Marka labada wuu iskhilaafisay, ma jeedaan? Labada qowl midba mid buu rajaxay, marba mid buu rajaxay. Laakiin markasta waxaa fadli badan sida raajaxaa inaad ruqsada ilaahay iska qaadatid, haddii aad adigu aadan ka baqaynin culays inay kugu noqoto. Soonka culimmadu waxay ku cilleeyeen qofku keligii inuu soomo waa dhib badan tahay, saas darteed inuu dadkiisa iskala soomaa uu fiican xilliga soonka ah. Faslun wayajuuzu, waxaa bannaan aljamcu bayna adduhri waalcasri, casarka iyo duhurka in laisu geeno taqdiiman wa taakhiiran, waalmaqriba waalcishaa'a kadalika, maqribkii cishaana in laisugu keeno. Salaada duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaa afartaa salaadood waa la jamciyaa, jamcigoodu waa bannaan yahay. Laakiin qasriga saddex keliya weeye waa duhurka iyo casarka iyo cishaa saan u sheegnay. Salaada jumcaha biijmaaci alumma lamana gaabiyo, lamana maaragtay jamciyo, jamacna ma leh gaabinna ma leh, iyadu waa ijmaac. Sidoo kale waxaa mujmaca salaada maqribka casarka looma geeyo, casarka lalama jamciyo. Waxaana arrintaa daliilu ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidku ka warinaya Jaabir ibnu Cabdillaah, Jaabir ibnu Cabdillaahi
wuxuu rasuulka ka wariyey may Anas ibn Malik wuxuu rasuulka ka wariyey kana rasuulullaahi sallallaahu calayhi wasallam idha irtaxala qabla an taziiqa ash-shamsu qoraxdu inta aysan iilaanin ka hor salaada duhurka haddii uu guuro akhara ad-duhra ilaa waqti al-casri duhurka dib buu u dhigi jiray xilliga casarka ayuu tukan jiray thumma nazala kadibna waa degi jiray fajamaca baynahumaa casarka ayuu labadoodaba isugu geyn jiray faidaa zaaqat ash-shamsu qoraxdii haddii ay samada bartankeeda ka iilato qabla an yartaxala rasuulku inta uusan guurin ka hor salla ad-duhra duhurka ayuu tukan jiray thumma rakiba kadibna gaadiidkiisa ayuu fuuli jiray xadiiskan wuxuu caddaynayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu sameeyey jamcu taqdiim riwaayadka qaarkoodna waxaa ku jira salla ad-duhra waalcasra labadaba waa tukanayay jamca taqdiimka marka adilada maadaama oo haysto khilaafkiisu waa kooban yahay in jamcu taqdiim la sameeyo axaadiista saxiixa ayaa ku soo aroortay sida oo kale jamcu taakhiir iyadana waa bannaan yahay baan idhi in lala yimaado jamcu taakhiir waxaa ku soo arooray isagana xadiid uu warinayo imaamu tarmidi raximahullah uu xasan ku sheegay bayhaqi iyo ibni xibaanna ay saxiix yeeleen oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam mucaad bnu jabal wuxuu ka wariyey qaswati tabuk waxaanu ahayn buu rasuulku idha irtaxala qabla an taziiqa ashamsu akhara adduhra ilaa an yajmacaha sidii oo kale duhurka dib buu u dhigi jiray ilaa casarka uu kala jamciyo fayusalliha jamiican halmar buu wada tukan jiray waidha irtaxala bacda zayqi shamsi qoraxda oo markay iilatay kadib haddii uu maaragtay guurana cajala alcasra casarka ayuu soo hormarin jiray ila duhri wa sallaa adduhra waalcasra jamiican casarkii duhurkana mar buu wada tukan jiray wa kaana ida irtaxala qabla almaqrib maqribka ka hor haddii uu guuro rasuulku akhara almaqriba maqribka ayuu dib u dhigi jiray xataa yusalliha maca alcishaa ilaa cishaa uu kala tukado waidha irtaxala bacda almaqrib maqribka kadib hadduu guurayana rasuulku sala allahu calayhi wasalam cajala alcishaa cishaha ayuu soo dadejin jiray fa sallaaha wuu tukan jiray maca almaqribi maqribka ayuu la tukan jiray labadoodaba marka waa bannaan tahay fi safari awiil safarka dheer wakada alqasiiri fii qowlin sida oo kale safarku hadduu qasiir yahayna jamcin in la sameeyo waa bannaan tahay ka tanafuli cala araaxila safarku sidiisaba awiil iyo qasiir muusan ku sheegin sheekhu labada qowl markii hore ee laba qowl baa ku jira qasri goormaa la samaynaya ma awiil keliya mise qasiir keliya culimmada qayb baa waxay qabaan ismu safar maadaama cilladu ahayd wixii safar lagu magacaabo awiil iyo qasiir wax la dhahaa ma jiraan waidaa kaanad wuxuu yidhi haddii ay tahay wain kaana hadduu yahay saa'iran qofku mid socda waqta aluulaa salaadii koowaad hadduu safar ku jiray fa taakhiiruhaa inuu dib dhigaya afdal saasaa fadliga badan sidii axaadiista aan ku soo hormarray wa ilaa fa cagsuhu inuu soo hormariyo ayaa fadli badan sida iyadana axaadiista aan ku soo hormarray wa shuruudu taqdiimi thalaatha marka salaada aad soo hormarinaysid